ما جرتو ديورات دولة الصومالية أي لذا هاي أو وح أي لذا أبي راتي سو جارتي ما جرتو واجرتي مرة ديورات يو إن لها أو أنا دولة الصومالية لهين أو ما أرتي إمرجنسية أما أي لذا إنتي قشي ميل قل مدو كم مدو كده قتي وديورات يو إن أو هليكوبترنا عت عت كا أو يو إن كو إليهين شركة نجرايد وعكوسة بسيه هاي بريان دبي وحا براها بلشيدة كسو بدان ايو وران بير أبورا او شيغايا ان ديورت اي لاذا هاي دولادة صوماليا اي داعضي ايادو ودا ودا خوب اي عيدان اي نكود دغتي ميلا ان لوغو تلقلي ان اي كود دغتو مركا وحان ربنا ان ان شعبك صوماليا وحاقي جنو ارنتاس ان اي تهي بين أبور ديورت ان لا صوغتا وحي اوباهان تهي مركا هوري ان ودان کا اعطو ودا او ايبسانيا ان او تارغو صوصي ديورداس waddanka laga soo iibsanayna oo taargadiisa ama diiwaankiisa ka saaro diyuuradaas marka diyuuradaha Soomaaliya ay soo iibsato oo dhan dhamaantood wax ka diiwaan gashiin hay'adda dawladda sareedka Soomaaliyeed bylodiyasha ama wadayaasha diyuuradahaasna dhamaantood waxay ka haystaan laysanka ay diyuuradaas ku wadaan hay'adda dawladda sareedka Soomaaliyeed oo ah hay'adda uga mas'uulka dawladda Soomaaliya in ay kor joogteen ku sameeyso caafimaadka dayuuradahaas iyo bayloodiyasha wata aqoontooda inay kor joogteen ku sameeyso marka waxaan ummada Soomaaliyeed rabnaa inaan xaqiijino dawladda Soomaaliyeed waxay leedahay helicoptero iyo dayuuradaha baalasha leh oo loo yaqaan fixed wing aircrafts dhamaantood way bad qabaan labadii sano oo ugu dambeysay ayaa dawladda Soomaaliyeed soo iibsatay dhowr dayuuradood oo helicoptero iyo dhowr dayuuradood oo kuwa loo yaqaan fixed wing ah oo loo yaqaan nooca la yiraahdo Cessnas marka sasnooyinkii dhamaantood way caafimaad qabaan helicopteradii dhamaantood way bad qabaan shaqadii qaran oo loogu talagalay ayayna wataan dhamaan wararka sheegaya in dayuurad ama area aan loogu talagalin ay ku dagatay ama ay burburtay oo ama ay shil gashay dhamaantood waa been abuur shacabka oo cadawga soo maleegay waana warar cadawga ka yimiday shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku katsoomin arrinta hay'adda dawladda sareedka Soomaaliyeed shuruucda ama heshiisada caalamiga ay saxiixday ama shuruucda Soomaaliya ay ku caalamiga waxay waajib uga dhigayaan dayuurad diiwaankeedu ku jirta haday shil gasho ama ay maaratay meel aan loogu talagelin ay degato in ay u sheegto adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed waa waajib caalamiga mana qarin karno sida awgeed haday dayuurad wax yar oo shil gasho cid ugu horeysa oo sii deynaysa ogaysiiska waa hay'adda dawladda sareedka Soomaaliyeed arintaasina ma aha mid ku khaasa hay'adda dawladda sareedka Soomaaliyeed oo kaliya waa mid hay'adaha dawladda sareedka ee adduunku ay sameeyaan tusaale ahaan haday diiwaanada shil ku gasho waddanka Kenya hay'adda dawladda sareedka ee Kenya ama waddan kale ayada saa shuruucda caalamiga iyo shuruucda waddankaas uga dhigan waajib uga dhigayaan in ay la socodsiiso shacabkooda iyo caalamka intaba soo dayuuradna ma qarin karno maaragtay waxaanan ummada Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in dayuuradii ay dawladda Soomaaliyeed soo gadatay labadii sano oo ee la soo dhaafay dhamaantood ay bad qabaan caafimaadkooda sidii loogu talagalay oo yahay sidii loogu talagalay iyo shaqadii ay dawladda Soomaaliyeed u soo iibsatay ee qaranna ay sidoo u gudanayaan aad baa u mahadsantiin ما جرتو ديورات دولادة صومالية أي لاذا هاي أو واح أي لاذا هابي راتي سو جارتي ما جرتو واجرتي مرة ديورات يو إن لها أو آني دولادة صومالية لهين أو ما راتي سي أمرجنسية أما أي لاذا انتاي قشي ميل قل مدو كم مدو كود دقتي waa dayuurad UN ah oo helicopteradan cad-cad ka oo UN ku ay leeyihiin way jiraa arintaas marka ma aha in la isku khaldo dayuurada ATMIS leeyihiina jira oo ciidamada AMISOM ama ciidamada ATMIS ay leeyihiin oo Uganda iyo Burundi ay ku shaqeeyaan labadaas ciidan ay ku shaqeeyaan isticmaalaan dayuurada UN leeyahay ayaa jira oo ayagana UN ka ay isticmaalaan dayuurado ay leeyihiin dawladda Soomaaliya oo ay dawladda Soomaaliya isticmaashana way jiraan marka kuwa dawladda ee Soomaaliya ay leedahay ayaa diiwaangelintooda iyo korjoogteyntooda mas'uuliyad khaas ay ka saaran tahay hay'adda dawladda sareedka Soomaaliyeed kuwaasna waa kuwa aan maanta ka hadlayna wax cilada oo ku yimiday ama wax dhibaato ah oo ku timid diiwaradahaasna haba yaraatay ma jiraan labadii sano oo ugu dambeysay
أي ودن كسومالي كول جلين إن إلهي ما هديسنا واحد دبقة إلهي كومكين سعف ما تقبطه أي ساكو لما أنتوا تقولوا دولين.